kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad naga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada militariga booliiska iyo nabad sugidda oo shaqadoodu ay qatar ku jirto iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay faraha ka sii baxayay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo in uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada faahfaahina ka soo baxayo ciidan weerar ku qaaday guriga agaasimo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada nabad sugidda oo si la yaab leh uga hortagay ciidanka weeraray guriga Maryan Isxilqaan oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxtooyada Soomaaliya oo warka soo saartay heshiis dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo wada hadal ku yeeshay madaxtooyada magaalada Ankara iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo weerar ku qaaday siyaasadii madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka ku hoggaaminayay waxana uu sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kali talis ah oo aad u halis badan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyay xarunta madaxtooyada Turkiga ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuuna madaxweynaha faahfaahin ka bixiyay wada hadalladii uu la qaatay dhigiisa waddanka Turkiga madaxweynaha ayaa tilmaamay in dawladda Turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxda u muujisay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed xilli ay la daala dhacayeen xaalad adag iyada oo uu soo gurmaday waqtigii ay ugu baahida badnaayeen dadka Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhigiisa Turkiga kalgacalka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dawladda iyo walaalahooda Turkiga iyo waliba abaalka ay u hayaan taageeradooda hagar la'aanta ah dhinaca kale dawladda Turkiga waxay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay degi doonto guri ay iyadu leedahay xilli markii hore ay ku jirtay mid kira ah sidoo kale labada dawladood waxay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyada dhinaca ganacsiga halka la saxiixi doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada waddan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dawladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay door muhiima ka qaadato xoojinta amniga tababarida tayeynta ciidanka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada dhankiisa hogaamiyaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha iyo wafdigiisa aqbalaadda cazuumaadii uu u fidiyey waxaana uu hoosta ka xariiqay in dawladdiisa ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xoojinta heshiisyada ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeyo labada waddan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday iyada oo ammaanka magaalada uu faraha ka sii baxayay maalmihii la soo dhaafay iyada oo aan la dhayalsan karin ciidamada ammaanka dadaalada ay wadaan ee la xiriira howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii haddana wali waxaa taagan dhibaatada amni darrada ee shacabka ay la kulmayaan sida qaraaxyada iyo waliba sidoo kale dilalka xaqdarrada ah ee loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa mudane Xamza Cabdi Barre ayaana loogu baaqay inay isbeddel ku sameeyaan taliyaasha ciidamada Muxuuddiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka gaar ahaan dhaca ay geysanayaan kooxo burcad ah oo ku soo badanaysa caasimadda dalka ee Muqdisho Muxuuddiin Darbaweyne ayaa sheegay in arrintaasi sabab ay u tahay habacsanaanta taliyaasha ciidamada waxaana uu u soo joodiyay madaxweynaha inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada
oo xilalka loo dhiibay xilligii dawladdii hore. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay taliyaasha ciidamada in ay xil iska saaraan amniga caasimadda ka hor inta aysan waayin xilkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn ee dalka. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid hela xaqa iyo xuquuqdiisa oo ugu horreyso amni buuxo oo la isku halayn karo, isla markaasina uu xil ka saaran yahay baaqa loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya ee ah inuu isbeddel ku sameeyo. Taliyaasha ciidamada ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidan hubaysan ay weerareen guri ay magaalada Muqdisho ka degan tahay Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Maryan Isxilqaan oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliska ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaana ku baxay dhacdadaasi kadib markii laga warhelay in guri ay la wareegeen maleeshiya hubaysan iyadoo ciidankii qabsadayna laga saaray guriga. Gurigan oo ku yaalla degmada Cabdilcaziiz ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagan muran salka ku hayo milkiyaddiisa, waxaana shalayto xoog looga saaray qoyska Maryan Isxilqaan. ciidan uu watay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac ayaa gaaray guriga, waxaana laga saaray ciidankii qabsaday oo qaab qabiil u abaabulnaa. Maryan Isxilqaan oo hagaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa degan gurigaasi la isku haysto, waxaana ay ku maqan tahay dalka dibidiisa. Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadashay gurigaasi kadib markii laga saaray ciidankii qabsaday, waxaana ay sheegtay in Maryan ay caafimaad ugu maqan tahay waddanka Turkiga balse carruurteedii ay degan yihiin guriga. Maamo Jawaahir ayaa caddaysay in hay'adaha ammaanka ay ku soo baxeen arrintaasi, isla markaasina ciidankii qabsaday laga saaray guriga iyadoo uusan halkaasi dhiig ku daadanin. ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka ee beddelay Farmaajo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo weeraray siyaasaddii Farmaajo uu dalka ku hoggaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kali talis ah oo aad u halis badan. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay soo martay xaalad adag oo taliskii Farmaajo uu geliyey, isagoo baarlamaanka Soomaaliyana uga mahadceliyey in aysan dib u dooranin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu Xasan Sheekh ku tilmaamay mas'uulkii ugu habboonaa ee hoggaanka dalka loo dooran lahaa, waxaana uu rajo badan ka muujiyey in uu ka dhabayn karo hal hayska ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la'ah. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa rajo ka muujiyey in sannadaha dhow laga guulaysan doono, waxaana uu aad uga mahadceliyey ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland oo joogto ula dagaalama kooxdaasi. Markaan Jubbaland soo qaato, waxay ahayd culayska ugu badan dadka uu soo gaaray sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooska iyo dhibaatadu taabatay baan ahay. Alxamdulilah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasho inay dhacdo la ysku wareejiyo, waqtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasafi shadiid, waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo waxay ku soconaysa aan ahayn inay noqotay teeramkaasi, annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa sidii ninkii la yidhi berbera dabayl badan baa ka dhacaysa ay yidhi adoo ma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelini saasaa la yeelaya ciddaan waxaan samaynay waxaana ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman, maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qali doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka shantii sano ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed, bal inay ilgaara intii lanagu soo fiiriyo
لأن القرار سنبكى دعوة أوفر الرائد ويجي نجيب جونية هي والشباب يهرمر يدعال كر يوحان وقال مشري وحان وتعينون وإثبات الوجود وحلا تشيرتان وبلا أن تشيرنو كل يعني تأكد قال لهم إني إن ما أنت عارف أصلا جا صار دماغي أرتشين يثبت الكاسي إنه وحبلا سوكر لندن أنا ما أدعين إيوه أنا هم بريان إيوه الحوينا عصب إلا دورتي وأنا أولاً كرا خبرات بولها سببتها تيرم هروب صوم معمولاً وحو قرانا يا هل هاي سكي سي أها هاد أوكوبة دي لقبيو نين كيالا لما يستيرا سوالي هشيسة دولي دان هشيسة لا إن مدى انتي لغان نبايو بل دولة نمدي سومالي عدود كاهل اللي سو دوايو داد كان اللي سو تشيدو وحيد عاي اتوشاة هيدنا وحاليو تاسان هذا الرجال يا وانو يوم هذا عيننا يا برلمان كسوماليا كاران كوتش بلان كبحي كتر يكو جود سبد الكاس وحنا الرجال يا إن شغل ولا نسي ولا دولة دبادنا لقى شقي أنا وجودهان وما هذا عيننا يا جودهان دا وضيال انت عسى يا نكسو جب جبيني نام وقال كنا تكدا ونيسين وراركي وجودن بيجي سوماليا يا عالم كا تاني انتانو داود ايال ديبوغو كل مدونا موقال لكالي وحانو امين كي ايدين كي جتغينا سيداس ايو نابد جيليو